madaxweynaha hadda ayaa la sugayaa in diyaaradda uu ka soo dego. Waxaa diyaaradda u dhow oo ag tagay madaxweyne cabdiwali maxamed cali oo waa u soo degay madaxweynaha salaan ayuuna madaxweynaha puntland ka qaaday, iyadoo la filayo in uu yimaado triminaarka aniraade ee masraxa loo diyaariyey ee rooga si uu salaan uga qaato ciidamada u diyaarsan ee madaxtooyada iyo sidoo kale baambeyda. Qolyaha saxaafadda ayaa ku mashquulsan in madaxweynaha ay